مسؤولين كترسان حكومة الصوماليلاند هو أي كمل هايان وزير كحيانك وزارة أرمها الدبدة يسكاشك عالمي جاه لطريها مدحوينها صوماليلاند يدق مقالة واتش عليه مدن محيدين عبدي أيا مقالة حدودة دا توق واتش عليه صوماليلاند كجهر تجي إسلامر كاسنا كسر دوي وفتي كسر الدولة الديجان كصومالي دا أو ككوبنا وزير رؤية مسؤولين كله وفتي أو تشيدري سوتهاي إن أي مقالة هرجيسا كجقيب جلان aaska qaran ee isniinta subaxnimada lagu sameeyay magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa ay masuuliyiinta Soomaaliland uga mahadceliyeen soo dhaweynta diirran ee loo sameeyay waxana halkaasii hadal ka jeediyay isla markaasna waftiga soo dhaweeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Marwarooda Jaamac Cilmi iyo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade runtii waftiga qiimaha badan ee wasiirada iyo afhayeenka baarlamaanka iyo madaxda kale ee qiimaha badan leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee aad iyo aad baan idin soo dhaweeyneynaa runtii waxay ka turjumaysaa siyaaradani inaynu nahay waslad kaliya iyo dad wax soo ah walaalaha oo muxuu ahaay dhibaatada iyo dheeftuba wada dareemaya runtii waxay naga wada baxay haliyay qiimo badan Ethiopia muddo dheer joogay anagu waxaan nahaa we are the leech of Ethiopia Somaliland markay tahay waxaan nahaa waxa weeyaan Ethiopia dhashay waayo halkii dheeraan u galay markii aan islaayn 60kii soo celiyo xoreedi meesha aan ku tiirsanay waxay ahayd Ethiopia muxuu ahaayay Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha horena wuxuu ahaa ragii halka ka bilaabay idin la bilaabay buu ahaayay gogosha wanaagsan u dhigteen buu ahaa annagu tii hore halkii kana idin ka mahad celinayna tanna maanta waxaan idin ka mahad celinaynaa inaa nala qaybsanaysaan tacsida iyo tiraanyada aad iyo aad baan inkastoo imika halkii dhinaca Itoobiya aynu joogno laakiin markaynu xuduudda ka taloono aad baan idin ku soo dhaweynaynaa dalkiinni labaad muxuu ahaayey waxaan leenahay soo dhawaada kama furan baydu ku soo dhaweynaya dadka reer Soomaaliland waa shaqsiga igu soo aan awood isaga daraaddii igu soo biiray siyaasadda Soomaaliland sidoo markii uu horeysan la kulmay sidoo kulul uu soo dhaweeyay sidoo xaaladaha Soomaaliya iga sheekeyay waxuu ahaa Allah u naxariistay qof walba oo bila aadana meeshuu taagan yahay kala jaan qaadi karaya kuna dhirin kaliya wuxuu doonayo marka waxa naga baxay Allah u naxariistay taa waa la wada huran yahay jabhad qof Soomaaliland iyo Soomaado dhan wax badan soo qabtay ilaa intii Soomaalidu jirtay uu isaguna noolaa ilaa uu naxariisto waanu in ka mahadcelinaynaa inaad tacsida tiraayada la naga soo qaybgelisaan aaskiisa la naga soo qaybgelisaan waxaan anagu qiimeynayno maalmahan oo kale waa maalmaha walaaltinimadu muuqato marka aad bayna ka mahadcelinaynaa inaad noogu timaadeen aad nagala qayb qaadanaysaan insha allah aaska marxuun Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa uu naxariista ilaa jannada firdowsana ku deeqo geesta kalena marwa ayaan cabdi afayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka soomaalida oo waftiga u hadashay ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliland ee soo dhaweeyay uga mahadcelisay soo dhaweyntan waxaana ay sheegtay in madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar uu waftigan u soo diray si ay murugada iyo tiraayada aaska madaxweynihii hore ula qaybsadaan bulshada Soomaaliland waftigan aan hoggaaminayo waxa soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida isagana yidhi muxuu ahaay waftiga intaad hoggaamiso anigu isaguna uu iman doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo adisa wuu joogaa diyaaradu soo raaci doonaa aanu malay berri subaxi hadduu ilaahay yidhaahdo marka aaska uu inagala qayb geli doonaa waftiganna dhulka ha maraan buu yidhi marka tiimkan aan ku soconay waxaanu idin ku nimina wax kale maaha dhib iyo dheef dad walaalaa oo darisa maadaama aynu nahay dhib iyo dheef inaynu wada qaybsano murugtiinuna waa murugtayada dhibkiinuna waa dhibkayaga marka tacsida inaan yaaska qaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland inaan la qaybsano in kala qayb galo intaasaan u soconay isagana muxuu ahaay ilaahay naxariistiisana ka waraabi aanu leenahay dawladda deegaanka Soomaalida waxaan idin ka wadnaa tacsida inay ummada iyo bulshada joogta ay idin la qaybsanayaan dhibkaas dadkuna waa dad wada walaalaa oo daris ah inaan yaabtigiya marka dee Soomaaliduna hadday soo wada abtirsato waxaa la yidhi ama xagga maabtiun bay noqdaan ama ilmaadeerun bay noqdaan qaraaban qasab un bay qaraaban qasab un bay wada noqonayaan marka
waxaan leenahay dibka geeruhu waa xaq een xaqna ilaahi ba keenay isagana ilaahi ha u naxariisto naxariisti jannaha waa saacahaas iyo anaguna inaan la qaybsano intaas aan idin ku waanin mahadsantiin runtii waftiga qiimaha badan ee wasiirada iyo afyeenka baarlamaanka iyo madaxda kale ee qiimaha badan leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya een aad iyo aad baan idin soo dhaweeyneynaa runtii waxay ka turjumaysaa siyaaradani inaynu nahay waslad kaliya iyo dad wax soo ah walaala ah oo muxuu ahaay dhibaatada iyo dheeftuba wada dareemaya runtii waxay naga wada baxay haliyay qiimo badan Itoobiyana muddo dheer joogay annagu waxaanu nahaa we are the leech of Itoobiya Soomaaliland markay tahay waxaanu nahaa waxa weeyaan Itoobiya dhashay waayo halkankii dheeraanu galay markii aan islaayn lixdankii soo celiyo xorriyadii meesha aanu ku tiirsanay waxay ahayd Itoobiya muxuu ahaayay أحمد محمد سيلاني المدحوين ورنا وحوها رجي هل كان كب بلعبي إيه نلعب بلعبي بوها جوجوش وانا كسر نكتين بوها إن أنا جو تي هو رهل كان يدي كم هاد علينا تنا ما أنتوا حانوا يدي كم هاد علينا إنا نلقى بصنع سان إن تعسيدة إيو تيران يدا إن آد ياد بان إن كسر مك هالك يدين عي توبيا إن شوقنه لكن مركب حدود كتلونا آد بان يدي كسر دويرنا دلكيني لبعض محوها وحمد لله سود دوادا كم فرن بيدك سود وين عندك كرير سومال لان وشخص يوصل أن أو سجد راد يوصل برئيس سياسة سومال لان سدو ركوجر سان لكل ماي سدو كل يسود وين سدو حالة سومال لان يشي كي وحوها الله هون حرسته قف قف والبا وبلا آذنة مشو تاجي هاي كلا شان قاعد كريا كنا ديرين كلا يوم حدونا جو مركا وحنا جب حي الله هون حرسته تاو ولا وذهورين هاي een jabhad qof Soomaaliland iyo Soomaado dhan een wax badan soo qabtay ilaa intii Soomaadu jirtay oo isaguna noolaa ilaa uu naxariisto wanu in ka mahadcelinaynaa inaad tacsida tiirayada la naga soo qayb galisaan aaskiisa la naga soo qayb galisaan een waxaan anagu qiimeynayno maalmahan oo kale oo maalmaha walaaltinimadu muuqato marka aad bay in ka mahadcelinaynaa inaad noogu timaadeen aad naga qayb qaadanaysaan insha Allah aaska marxuun axmed maxamed siila ilaah uu naxariisto ilaah jannada firdowsana ku deeqo geesta kalena marwa ayaan cabdi afayeenka baarlamaanka dawladda deegaanka Soomaalida oo waftiga u hadashay ayaa masuuliyiinta Soomaaliland ee soo dhaweeyay uga mahadcelisay soo dhaweyntan waxaana ay sheegtay in madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar uu waftigan u soo diray si ay murugada iyo tiraayada aaska madaxweynihii hore ula qaybsadaan bulshada Soomaaliland waftigan aan hoggaaminayo waxa soo diray madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida isagana yidhi muxuu ahaay waftiga intaad hoggaamiso anigu isaguna uu iman doonaa haduu Ilaahay yiraahdo adisa uu joogaa diyaaradu soo raaci doonaa aanu ma bari subax haduu Ilaahay yiraahdo marka aaska uu inaga la qayb gali doonaa waftigana dhulka ha maraan buu yidhi marka tiimkan aan ku soconay waxaan idin ku nimina wax kale ma aha dib iyo dheef dad walaal ah oo darisa maadaama inuu nahay dib iyo dheef inaynu wada qaybsano murugtiinuna waa murugtayada dibkiinuna waa dibkayaga marka tacsida inaan yaaska qaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliland inaan idin la qaybsano inaan kala qayb galo intaasaan u soconay isagana muxuu ahaay ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyaanu leenahay dawladda deegaanka Soomaalida waxaan idin ka wadnaa tacsida inay ummada iyo bulshada joogta ay idin la qaybsanayaan dibkaas dadkuna waa dad wada walaala ah oo daris ah inaan yaabtigiya marka dee Soomaaliduna hadday soo wada abtirsato waxaa la yidhi ama xagga maabti unbay noqdaan ama ilmaadeer unbay noqdaan qaraaban qasab unbay qaraaban qansax unbay wada noqonayaan marka waxaan idin leenahay dibka geeruhu waa xaq xaqna ilaahi ba keenay isagana ilaahi ha u naxariisto naxariisti jannaha waa saacahaas iyo anaguna inaan idin la qaybsano intaas aan idin ku waanin mahadsantiin hooyo ma taho taasi hooyo ha hooyo hooyo maanta waxaad jiban ku tusayaday war ma ciyaarahaagii baa mise wax kalaad wadaa maya hooyo eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leebka ta adeeg ta qadada xataa habaryar lacag wada ku dhex dirtaa bata ما أنتم بدور لا تمدي الله شي سني ده هويو حتى لعنت وقت كل حكي سنكر ساعتك وجاني سنة مترت والله وده هويو ها ها
حتى هالك واحد كأرك كرتاه قرتها بير العت هالشي ما شاء الله ضربة ويقعدي ما في لي هذا إيه يمكن أطينا صوعي أقارمو يندي سوكي مقنا ما يهويه اسمه حين الله استعماله يا أبكم أيه هو كتوس إنه صوعي أو غير كيف هالك أنا أتكارك إسا ها متكار لعقو درتاي يا كيو كو صوت ريبع الله يله وده ودهب ودهب هيا هوي دهب الأس ولا ودهب هذا كله سودك أب ستور يا بلاي ستور مركز تا ملك تا يا وقت كستا بدأ عش 24 تي في كلاس أو ركودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا إيش ده حلقة أي دعيا بدأ عش 24 تي في سوكل وحنا نجلس عن كتام برا هاي قبل شدة سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكل تويتر سيادو نقطو قف كوغو هريا ايدا ودا موقالا ايدا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الانفريق برتي دا يوتيوب سيدو كلي لايك يفلو كدفو برتي دا انكولان هاي بي